halkani waa qarannimo online aad uga baratan in aynu soo gudbino wareysiyadii aad iyo aad u xiisaha badnay. magacaygu waa cumar maxamed faarax. bisha oktoobar waa 4 2008. maanta waxaa noo suuro gashay in aan kusoo booqano hoteelka uu degan yahay doctor maxamuud cabdulaahi jaamac oo loo yaqaan sifir. doctor sifir, adigoo aad iyo aad u mahadsan. sababta oo doctor sifir u yimid maanta magaalada toronto waxa ay tahay shir ka dhacaya magaalada toronto oo ay soo qabanqaabiyeen somali canadian diaspora alliance iyo somali cos oo si wada jir usoo qabanqaabiyey, ayuu ka ahay marti sharaftii lagu marti qaaday inay ka hadlaan halkaas, maadaama uu yahay siyaasi soomaaliyeed, aqoonyahan soomaaliyeed. doctor sifir, adigoo aad iyo aad u mahadsan waqtiga qaaliga aad na siisay. su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay aqoonyahan iyo siyaasi soomaaliyeed, xaaladda siyaasadeed ee soomaaliya maanta sida ay ku socoto, sida ayaad u aragtaa? waa mahadsan tahay camal. marka hore ba horta marka hore waa fursad wacan bay ii noqotay inaan toronto imaado oo kuwa kulmo dad badan oo soomaaliya oo ku shir ku jiray iyo dadkii qabanqaabiyey, oonu horena xiriir wada lahaan jiray dhowr horena aan wax wada qabanay, waxaasuna gudigood ahaa ummadda soomaaliyeed sida dhibaatada laga wada hadlay, dhibaatada ahayd ay ku dhex jirto iyo siday uga bixi lahayd. marar aan xil hayay waa jirtay oo aan ka qayb galay, laakiinse maanta doorka kan wax xila oo aan cid u hayaa ma jirto. markaa imika waxaan sheegayaana waa ra'yigayga, ra'yigayga anigoo ii khaaska ah ee cid aan kaga wakiilahay iyo cid aan wey marka waa mahadsan tahay. marka doctor, adigoo mahadsan, marlaba haddaan su-aasha kusoo celiyo, xaaladda soomaaliya, siyaasadda soomaaliya xaaladda maanta ay marayso sidee ayaad u aragtaa? waa ognahay inaad maanta xil aad haysa uusan jirin, in aad tahay shaqsi maanta soomaali ah oo madax bannaan oo wax xila u haya aysan jirin, maadaama aad tahay waayo arag. marka siyaasadda maanta socota sidee ayaad u aragtaa? marka hore bal waxaan jeclahay inaan marka horeba isla qiimeyno xaaladda ummadda soomaaliyeed gebigeedaba ku sugan tahay maanta. waxaa laga sheegaa iminka marka dadka soomaaliya qofka dibadaha jooga uu ka hadlay ama badeed buu ka fekeraya ama burcadabeed buu ka fekeraya ama meel dagaal iyo ama barakac dad barakacay oo abaar iyo dhibaato haysato oo gaajoonayo maxaluulayo ka fekeraya ama meel dagaal ka socdo oo dagaal aan sabo dagaal istaagi waayo ka socdo yaa laga fekeraya. intaa markaynu eegno yacni maxaa sababay burcadbadeeda barakaca iyo dagaalada iyo weliba wax argagixiso in soomaaliya la argagixisa lagula dagaalamaya laga saaraya iyo ciidan shisheeye oo ka etoobiyaanka uu kusoo duula, waxaasoo dhan maxaa keenay? waxaasoo dhan waxaa keenay haddaan dib ugu noqono in yar waa tia ogdeed 4 sano horteed baa shir lagu qabtay nairobi, bagati baa la oran jiray, soomaali lagu heshiinay dowlad tf g ama dowlad kumeelgaar federaal lagu magacaaba lagu sameeyey ka mid baan ahaa. ujeedaduna waxay ahayd in dib u bal soomaalida ay noqoto mar wax dowlad baa loo waayay, wax iyadoo laga ambaqaadayo dowladda xumay dowlad la-aantay dhaantaa. marka waxaan isnay dowlad xunba ha iska ahaato oo si xunba ha loo sameeyo, laakiinse bal wuxuun meel wax laga bilaabo gudi deedana tartiib tartiib wax isu bedelaa. nasiib darro waxay noqotay wixii suuragal ma noqon qaabkii loo sameeyey, wixii markeeda horena gacanta wax dowlada shisheeyaa ku hayay, markii dambena way kala bixi waayeen, markii dambena dalkii baabay soo qabsadeen. marka horta waxaa xaaladda sawir kasoo waxaasaa keenay burcadbadeeda iyo dadka barakacay iyo dagaalada maanta taagan. okay doctor, adigoo mahadsan. sida aan warar xog ogaala ku hayno ama laysla dhex mariyo maalmahan, dowladdii kumeelgaarka ahayd cabdulaahi yuusuf nuur cadde iyo baarlamaankii ayaa looga yeeray magaalada nairobi, sheekh shariif iyo maaragtay intii hoos timaadana waxaa looga yeeray nairobi. marka sidaad og tahayna shir ayaa jabuuti ka socday, marka maxay kula tahay maanta ama maxaa sababay in nairobi shir kale cusub laga bilaabo iyadoo kii jabuuti u socda? waxay igu muuqataa in
لبا أركت مش أو حكم بوقات لبا أركتيو أما لبا قشوك كلا شارة هنا ماشي السودان ودد كلا ودد كلا شارة كلا وطر مر واحد وحيد جبوتي كسعودي يقرر مدن بدو يوكيل كيدو وودي تنوع الشركة كنا وحلقوا أمغى إيجاد دولة ده إيجاد نيويورك شيري باقو أنك قاري إن الصومالي وحي تيف جيدو دن برلمانكي دولة دي مدح بستاري الدولة ده إسوية ده أو سبب تكانتنا وحوية مرنكي بحذي وده وحل دوني وحصور وحموقتي إن أنا تيف جيدو دحذي ده وحباب هشيس كواهين مرخا دولة سيدي هشيس ولقلك رتا إسبحيسي marka isbahaysiga uu kala jabay tan kala jabay uu ee kaatay marka sidee heshiis loo gaaray marka waxana dawladahi uu gacanta ku jira aad uga shaqeynayay in wax in TFG uu dhisanto ee Uganda ka mid ahayd Ethiopia ka mid ahayd igaada ka mid ahayd ee illaa inay dawlad Soomaaliyeed tan ka dhigan oo dad dalka iyo dadka ku qasbaan yaa umuqatay in afar sano ka bacdi in aan wixii shaqeynayn marka bal halka la hadal doono marka labada qorshe isbarbar socda ka Djibouti iyo ka Nairobi keeba xaqiiqada u dhow waxa u muuqda inay isburinayaan oo ka shirka Nairobi lagu wada uu mid yahay mid laga gaaray gun inaan wixii Djibouti ka socday shaqeynay marka muhalleeda marka hadda shirka laga bilaabi doono ee Nairobi waxaa suuragal ah in uu burburiyo ama oo dhantaalo wada hadalladii hore u soo socday June ilaa hadda ee magaalada Djibouti ka socday in oo maareeyta carqalad kale oo cusub ku noqon doona mase wuxuu u noqon karaa dabakariix ama backup waxa lagu yiraahdo afka qalaad waxa uu yeertay in laga gaaray go'aan Djibouti iyo process ka socda dagaalkii istaagay waa sii fiday xoog dadkii la mucaaradka waa sii xoogaystay waa kala baxeen saddex qowdoodo isbarbar socdeen noqdeen mid asmara joogta mid dalka gudihiisa kuwa Djibouti ka qayb galaya deetana waxa deetana halka waxa ka muuqatay inaan process iyadoo TFG oo kala jabsa saysa oo aad sabab looga yeedhay wax la isku soo nabnabay haddana wixii shaqe haddana wixii shaqeyn waaye marka labaduba waxa la arkay TFG duna sidii la doonayay inay shaqeyn inaan dowlad inaan gun lagu gaarin xal lagu gaarin waddada tan cusub ee la bilaabay inay iyada lafteeda calaam su'aal badan baatimay marka waxa iigu muuqata inay tan tahay isku day saddexaad oo laba aniga sida iigu muuqata isku day saddexaad oo la doonayo bal in wadda saddexaad la heli karo oo ay hor cararayaan hor boodayaan dowladaha IGAD doctor madama aad tahay aqoonyahan soomaaliyeed oo kasoo shaqeeyay UN laga yaaban ilaa hadda inaad saaxiibo meesha aad ku leedahay haddii aad maaragtay sida aad ku leytiba degantahayna magaalada New York waxyaaba fara badan oo laga yaabo inay maaragtay aad saaxiibada ka heli karto ama aad wararka kugu soo gaari karaan maadaama UN ay mas-uulka aheyd ee hogaaminaysa shirka Djibouti ka socday haddana haddii maaragtay IGAD iyo maaragtay isbahaysigeeda ay Nairobi shirka la rabaan inay ka bilaabaan oo sida aan maqlay xataa iyo inta imaanays aan maqlay marka wax xaqiiqana kama hayno marka sidee ayay kula tahay marka UN booski ay ku lahayd wada hadalkan iyo dib u heshiisinta marka xagee ayuu maaratay kasoo geli karaa mar labaad inay shirkada Nairobi ay ka qayb galaan maxaase UN ilaa iyo hadda aad u maleeyneysaa waxa socdo inay ka qaban karto marka horta mid UN ku shirka kan Nairobi iyo qaabka loo sameeyey islaan ku warraya xogaga xogta ku hayo ayagu ma jecla waay mid talada horena kamay qayb gelin iminka isu imaatinka kanna raalli kama aha marka inay wax ka bedelaanna waa ku dhowday oo layidhaha baarlamaanku ha iska hadho ee nimanka madaxduna meesha alla isugu yeedho oo ayagu in dad waxaa koobanba inay sidaa ka dhigaana waa suuragal waay haddii dadka intaa leeg la isugu keeno meesha baarlamaankii oo dhan iyo la isugu wada yimaada meesha idkan wuxuu ku dambeyn doonaya waxa ka soo baxaya cid malayn karta ma jirto wax kasta waa dhici karaa innaguna qorshahooda ma ogin laakiin se haddaan waxaan jeclay ta UN-ka maxaa ka suuragala iyo maxay siday doonayaan inaan isweydiino UN-ka horta go-aankeeda waxaa lagu gaadhaa golaha ammaanka 15-ka dowladooda
oo shanta dawladada P5 permanent 5 shanta veto gala baana go'aanka gaara waxaan shantaas ogolaan wada ogolaan wax ka soconaya ma jiro shantaas illa waxay 19kii markii UN-ka mission-kiisii la soo xiray ka bacdi ma in Soomaaliya lagu noqdo golaha ammaanka way ku adagtay waxay yidhaahdaan had iyo jeer oo ku marmuusadaan soomaalidu horta heshiiso there must be peace to keep nabad la ilaalin karaa horta meesha wayna ka timaadaan had iyo jeerna taasa nabadina meeshii ma jirto marka horta dowladaha kan shanta dowladeeda dalka UN-ka golaha ammaanka ugu mudan iyagu kuma degdegsana inay ama kharash ahaan ama siyaasad ahaan halaal loogu soo gubtay soomaalida lagu xudxutaa ama lagu dhiirigeliyaa haddaa heshiisaan nabad ciidanaa laydii keenaya marka xaqiiqadan waxay tahay dalalka ay ka meel aan ama weyn dan xooga lagu yeeshaa xoog lagu soo galaa nabadda lagu qasbaa sidii laysku dayay inaga oo in ay fashishay ama waa in process la mariyaa dadku heshiis la keeno kooxahoo dhan ku heshiisiyeen qaramada midoona dhexdhexaad ka noqdo uu fuliyo inagu heshiis inaga dhexeeyana ma hayno cid doonaysa inay hormood ka noqoto sida ingiriisku Sierra Leone isagaa tegey sida ciidan buu geeyey uu dejiyey mushkiladii waxa lay kaasuu UN-ka u yeelay Liberia Nigerian ka tegey meel walba cid baa tagta marka inaga dowlad sidaa inoo kafaalo qaadana ma hayno sumcadina waa inoo baxday adduunka oo soomaalidu meel dad in adag oo dagaalyahana oo aan dhibtooda laga baxayn ooan cidina isku aaminayn oo aan lagu soo degdegayn naf sumcaddaasna waa inoo baxda in ayaami dagaaladan imika socdana fikraddii waa sii xoojiyeen marka haddii UN-ku marka keliyu iman karaa marka soomaalida dib isugu noqotay wax ku heshiiso ad tidhaahdo sida tanaanu yeelayna ay ogolaato inay fuliso waxay ku heshiiyeen marka wararka kale aan hayno oo lasla dhex maray ayaa waxay tahay waxaa la yidhi shirka hadda Nairobi ka dhici doono waxaa laga yaabaa laba inay mid ay kasoo saaraan laba arrimood mid in ay yidhaahdaan Cabdulaahi Yuusuf dowladdaadi bilooyin baa u haray ilaa iyo haddana waxba waa qaban weysay marka waxaan rabnaa inaad maaragtay adiga iska tagto oo maxaakiintii iyo maaragtay inta meesha ka joogto iyo dowladdaani qaar ka mida in la yidhaahdo okay qaabkii la isugu kiinshaantay in lahay ama aad hal group la idinkaga dhigi lahay ayaa maaragtay meesha lagu sameynaa warar kale ayaa waxay leeyihiin maadaama hadda kooxihii dagaalka islaamiyiist ee maaragtay ay soo xoogeysteen oo sida aada sheegayso maaragtay saddex qeyb hadda la kala yahay laakiin dagaal aada u firfircoon iyo maaragtay awood ay muujinayaan in la yidhaahdo okay meeshii haddana sidii horeyba loogu maaragtay marmarsimoon jiray meeshaani alqaacida ku jirto ama alqaacida xoog kule ama maaragtay islaamka ku xoogeysanaya waxyaaba noocaas in marka la yidhaahdo maadaama waddanka hadda islaamku soo xoogeysanayo oo yacni kooxihii awooddoodii kor usoo kacday ee dagaaladoodii uu soo cusboonaaday in la yidhaahdo okay waxaanba ka dhigaynaa waddanka oo dhanba maaragtay under UN ayagaana maamulaya wax dambe oo la yidhaahdo maxaakiim iyo dowlad ku meel gaaran ma jiraan marka labadaas ra'yi ayaa dadka isla dhex marayaan marka maxaa adiga ay kula tahay marka waxay ila tahay labada ra'yiba waa malaawaan midna wax xog oho dhab oo laga hayaa ma jirto waxaan ku horeynayaa ta UN-ka oo meeshuu dhan la hoos keenay beri baa UN waxaan u malaynayaa imika ma 17 sano bay yeen dowlad la-aan ku jirtay dad badan waa ku qancay malaa waxba ma qabsan karee aan mar un wax aan UN-ka isaga dhiibno trusteeship kii hore loo ahaan jiray meesha lagu celiy dad waa ku soo dhici karaa laakiin se adduunka maanta uma diyaar aha inay sidaa gacanta inoogu dhigaan marka taa halkaas ka dhig TFG-da waqtigeeda waa dhammaanaya 5 sano ahaa 4 sano dhammaaday
إن وحي اللغة تلاقى لي إنها قبل تنا مذكرة وكمي كمي قبل مركز حدي أفرد دم بقى يشوف تنا إنها قبل دون تيان كذا شك وين بقى كتير ذلك أنت تن إن لبعض أنت تن إسبهايس كان جو دين عكان جبوتي يا أي يتيح جدا هدي اللي سوق جي أو لغو مدايان حتى إنها هنن كران حلك ذلك شك وين بقى أنا جي كتير دنت بدنا كلنا كتير ويا يا دلك إما كاي جبوتي كسمه قارة شو بنت لان قارة حكومة سومال لان قارة حكومة ما لبضن كحكرة شو ولا وضع لما يا لبضن لهش لو وضع هذا الصين يا ما لا يكتل ما لا يكتل بابا إسكير هو إسب يا إسكير إن معال مقاوم وش ذا معال وش ذا لكن إن بدن بان إن بدن بان كتير وضع هذا مركا إن وحنو ملاين يا وحلي لجاري ووحنو نغني يا وحي هور الشقين وهي الصومالي مردن به اللو فكروا دبتن به حل هاللو بعد الدون مركا وحين هو واجبة قف قصة الصومالي إن وح ميل إنه إن لقف فكروا مح حل إنه نقن كلا سيد دب سوى الله بين كلا وحنا يمكن كتير وح ميل لجو جاري يمدنا ما أنا يصير يبغى مقطع الدب صار عليه هو فكرته إن أنت يحل كذا قارن كرتنها قارته ما كي قال الدون كنا يضم مدى يسمى حوده ويجلس مارك عد وهذا لك شيخ شريف هو جانك كاي دين عم حاكمت دين عقل ونور عدا أصلا ما أرتو هو جانك وهاي جبوتي كسعده هدي عد في رسي قابي وسعدان أما رجال لك سوهاي مركم حل هذا وح رجاء وهذا اللقى ملايين كرا ومدي حل أوكيني كرا مهارتي ما مك مكسوس على المجلس أنا وشيت نيروبي لو وقفت بير هرا عشر لو وقفت ولا بس إنه ذا اللي فدي وح وهرا وح لقى قاري جون والله عرق الله تعب كرانا مجدت أدسوا على سويا تبوت على سويا بس ما تشر لا بتشر هاي وح أنت بده حلا وش تشيرين عيال تدخل سويا ليه يا وح waa waxan xaqiiqa xaqiiqada ka fog hadii la doonay markaynu dalkeena marka dalka lagu wada hadli karo yaa dagaalamaya ciidan xabashiya ba dalka jooga ciidanka xabashida inuu inaga dhex baxo waa wax inagu dhex jira inta inagu dhex jiraana wax inoo suuragal inoo suur meesha ma jira marka waxa weeye laakiin iyada aan marka hore intaan قرا كو كلسون او ايو دونيسا ان او يارتو دونيسا بس اش وحوي حتى ان غا بحان اروت مخاين او قشا او انو هشيسا ان قودا دق بكلا مين ادنا سيدي بنت بو نقنينا الا لا بقول استطاعت في حبشه لو كن استطاعت تضرب بيت حبشه هرنا لحي تون سنه كوري ولا دغلم او دولد لان مركا ان حبشه ظروف تاعنا كانتي او اي كفايدهست يس قبت كين مركا إنه مركا استقبل كنا صاروا حوشنا ما يسقى صار كرا عدوا لنا وكلوا يسقى علنا كرا هذا صار أديكم ما حسن سؤال شو قدام بس أقول دينه نوح تهاي ما دام ما تهاي ويا أرك سوماليات سياسي سوماليات ما أرد أقونيان سوماليات محاد ما أنت أدوسو جيدين إسا ومدى سوماليات قارهان دات كما أنت سياسة دفرا كل جر أرما سومالي لقلت شنه بل سيدا او وناكسن اما قيبت او حالك او وناكسن اي صومالي ما انت الله ربا ان اي اي كودة بقان ما عارت محاد تلاقه ايو تسالة بسو جيدين اسمك وقتا وحا او وناكسن اللي نواقبان كرا وحا ويا مركو هرا ان وحلينا ويديو وحين دونين وفكو مركو نخطركو بارا ايار حريكو حنون يصابو الى هذا إن لينا ويدين نجا مش وحين أقدرن يوحين كل شيء كشوف يا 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 لو بعدين مركا أنا وحنا نلاها يعني حقيقة حقيقة الضل كتير حلقة أم بقاعدو سوماليا سيدي هاي مانت إن يام إن وحين شرين لبومبورين سوماليا وح إن قلص قل وحيد الواقع قدر سوماليا بانلا قل بنتلا قل كسمعي شوكتا شباب باقب صدي إن إن بيدا إذا حبشي وحاسة إيه حمل شو والله قط قال لهم يا قط
وين سيدي أنو جو وين جو مهم سنة إنه جاري كرا إن دونك نلاقي مع رافعة وحوي إن أي صورة قال نقط إن نبض دل كير نلاقي هذا سيدا النبض لو بيه لي أنا وا إن وا ذا هذا اللودن يهاي وضد كوا فلن ك فلن دوانا أي صبي ما ده أنا إدينا كم مقنان إيه لقي أبو إن تلاعب تلاعب لوك لقى ده كلا سيكونس أي كلا هريان سيدا لو هذا لي مثلا دقال إن ماله مثلا مرکز را لگا و داخل کمفرت لدیجیو دیتنا کمفری و قوی هم استو مالان لوا و داخل لوا دل و مرکز تلابا تلابا لوقال و مرکز وح سی نبض ی نما نظام دموکراتی و هر لواقو مر لوگار مرکز وح آن لحه هنگ بهش عالم که ی قرمز مزی وح قوی نوقم مرکز و وحین کوهشی نو آ اینا صور اینا لفولیان إن ما أنت أود دقالة وين غيرت أقول أملكي إن ما هو ده سوي كرر وإحدا إن ده حاضر إن الله تأكل أيه مدة إن الله تأكل وهو بهنا لكن ست حسن واحد كل شان تقوى مركي إنه وحشين وحكوشينه أي وح أي نلف لنا ما هشيس أيه وأي إنه قع من أيام أو إنه قاد أيام إنه قف لنا كاسو حراي إنه أرجني مس إمن كينه أرجني مس صورة قلم ما هشيس تبدأ إنه غير ما دول اللي نقول فيها. مركز سيدا دكتور سومالي لحية طبعاً سنة تدوي طبعاً سنة سنة كسيدين طبعاً هي صعدوا ضد أنت هذي أيه هشيم وعي أو أنت دكتور ما أرتوا هذا ال يشرر سومالي ما أنت وقت يقل الجوع مكلتها أنت يدب سوق النقلان أي وضع فريستان أي هشيس يعني أيه قد حضوا ده أو هناك أنت جاران أو عالم كف عاون كر إن أي جاري كلام مركز. ها واي راتهاي واي صدوبية تان خسنا انت واي عرقني ما صوفر دي واحا موقتهاي لابد السنة قدن بي لبتا انا دلكينا صومر تي شان ايه طبنكي خوريبا واح كبادن باينا صومر ماركا انا تاني نقطو واح ايبا لغو افرقاتو ولا يلها لغا بلابا حتى ايدن كا ايدن مادا الشيانا هين لغا بيحان لغا بلابا واح انو داما انا انو نابدنو ويشي انو مجرتو عد عقلك كان أبورمي يا أه بشان تدوية طبق سنوات سعودية من ولي بدون يسوينو قوليستو هشي اسم الرب من ولي بأسوينو قوليستو كوح ولي بإنو إيدو قوليستو طبيعة تانا إن ميلا اسكدقو ولا يا عد كليديد قوليستو نسان مجرستو وح قوش أين قد كان أوضا باهن وان نبات نبات يستقرار يدد كون نورادا يأنو قاب دولتين كويشين إنه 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 إنه